waan u xiisee adigu ma u xiistay noloshaan subaxdii marka salaada la tukado waxaa diyaar noo ahaa canjeero inta badan lagu cuni jiray saliid cadeey ama macsaro markii sokor iyo shaah lagu darana weligay maba arag wax ka macaan badan adigoo faraha leeleefaya ayay ka dhammaan jirtay dugsiga ayaa loo kalihi jiray markaa dugsiga kusii dhowdahay haddii aad maqasho kutaabtii ama ardaydii oo qur-aanka aqrinaysa korna u qaadaysa macallinkuna uu ka soo hormaray waxay lahayd dareen cabsi ah iyo rajo inuu ku garaaco ama ku cafiyo waa wax dhici jiray markii qadada la gaaro waxaa inta badan diyaar ahaa soor bariis ama baasto oo lagu daray wax yar oo hilib ah haddana caraftiisa iyo baradhada suugada lagu sameeyo wax loo dhiga ma lahayn waxaa dhadhan gaara u yeeli jiray in qoyska oo dhan marka laga reebo aabbo oo shaqo ku maqnaan jiray ay weelka hareeraha ka fadhiisan jireen oo marna la sheekaysto marna hooyo u garqaado laba kala dacwoonaysa ama ay canaanato kii qalad xagga aadaabta cuntada ah sameeya qadada kadib hooyo waxa ay rabi jirtay in xoogaa la nasto ama qasab ayaaba la isku seexin jiray laakiin anigu intaan xoogaa isdhabiiriyo ayaan markay huruddo inta sheedda ka fiiriyo si tartiib ah aniga oo faraha ku soconaya iridda ka bixi jiray si aan u raadiyo mid aniga oo kale hooyadii ka soo dhuuntay oo aan wada ciyaarno inta dugsiga laga gaarayo galabtii markii la gaaro odayaasha xaafadda bannaanka inta ay gabbarre soo dhigtaan ayay dhegaysan jireen raadiyo muqdisho ama BBC-da cidaha oo dhan raadiyo ma aysan wada haysan sidaas darteed odayaasha qaarkood waxa ay la dhegaysan jireen raadiyaha odayaasha kale ee deriska ah maqribka iyo cishaha dhexdooda waxaa mararka qaar la ii diri jiray muufo berigaas xaafadda waxaa ka buuxi jirtay tinaarka muufada lagu dubo tinaar kastana waxa uu ahaa mid fayl ah oo ciyaal badan oo muufo loo soo diray ayaa meesha jooga maxaa ka xiiso badan markaad inta muufada inta la sugayo aad ciyaalka meesha jooga inta isu imaatiin aad la soo ciyaarto goolgool nacash dhuumashow qoraaqadiid ama la dhigo meel yar oo laga bootimaysanayo gaar ahaanna boodada hoose ama ulxeer waxaase baxar ahayd markii mid dhib badan oo ciyaalka ka mid ah uu kaa qariyo dacaska ama markii inta ciyaarta kula tagto ay hooyo ku soo doonto oo iyada oo lagu kalbakalbaynayo xaafadda lagu geeyo habeenkaasna waqti hore lagu seexiyo ciqaab ahaan hooyo markayna seexiso kadib ayaan hurdi jiray iyada oo dukanaysa salaada cishaha subaxdiina waxaan soo toosi jiray iyadoo canjeero dubaysa salaada subax ka hor weligayna ma arag iyadoo daal ama caajis ka sheeganaysa yaaqay runtii noloshaas waan u xiisay xayse kuugu taallaa ciyaalka hadda jira ee da'deennii waagaas noloshoodu aad ayay uga duwan tahay teennii laga yaabay in iyaguna ay tooda sidaas ugu xiisayaan haddii aad ka heshay muuqaalka inoo laygaree sidoo kalena asxaabta baryahan tiktok waa uu nagu dhegan yahay koobi linkiga noo taabta mahasanidiin